salaamu calaykum kulanti wacan oo wanaagsan asxaabta hawada naga dhageysanaysay halkan waa radio madaydo waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka caafimaadka oo maanta aan uga hadlayno dhanka iyo cudurka loo yaqaano duumada ama malaariyada waxaa istuudiyaha maarti ugu ah maxamed cabdinaasir oo ahlaba ka faalooda dhanka iyo caafimaadka ee ku soo dhawow idaacadda radio madaydo maxamed cabdinaasir waa ku dhowahay wariye b k boy waa tahay bal cudurkan ee la yidhaahdo malaariyada maxaad noo faalloo malaariyada bismillah haddaa cudurkan wuxuu ka mid yahay cudurada cayayaanka keena kuwooda ugu xunxun sababi karana xaalado khatar ah ama dhibasho cudurkan halkuu ku dhaca marka la fiirinaya cudurkan waxa uu ku dhacaa unugyada cascas ee dhiigga kuwaasoo loo yaqaano r b c bal cudurkan xaggee yacni laga heli karaa inta badanba oo cudurkan badanaa wuxuu u badan yahay meelaha biyaha badan sida wabiyada baliyada togaga iyo meelaha ay biyaha fadhiistaan cudurkan maxaa sababa yacni dhihi karaa maxaa sababa cudurkan marka la fiiriyo cudurkan waxaa sababa noole loo yaqaano baratazuu oo blasmodium ah cudurkan duumada meeqaasee loo qeybiyaa cudurkan marka la fiirinayo waxaa loo qeybiyaa afar qeybood oo kale ah blasmodium falciparum iyo blasmodium vivax ah iyo blasmodium avola ah iyo blasmodium malaria waa tahay bal maamooyinka maaragtay idaacadda radio mudhaati kaa dhageysanayaan bal caruurtooda ay dhaleen uu shakisan yihiin inay qabaan cudurkan duumada ama malaariyada bal calaamadaha lagu kasi karo aad u sheegi karta maxaa ka mid ah maamooyinka dhageysanaya radio mdhaito oo isleh ilmahooda ugu shakisan inay qabaan cudurka malaariyada marka waxaad ka fiirin kartaa cunugaada hadduu qabo malaariya hadduusan qabin calaamadahan soo socda oo ka mid yihiin fefer qandho cunugaada qandho ku aragtay wuxuu ka mid yahay calaamadaha oo loo yaqaano malaariyada heat age cunuga inuu madax xanuuno muscular pain cunug inuu murqa xanuuno cudurka cunug inaa ku aragtid nesia oo ah jareen cunug inaa ku aragtid vomitin oo cunug inuu matago cunug inaa ku aragtid less appetite cunug inuu wax cuneen oo biyo cabeen biyuhu caba laakiin cuntaduu ka goostay sidoo kale waxaa ku arki kartaa cunuga anemia oo ah dhiig la-aan waxaa kusii arki kartaa calaamada ugu dambeysoo ah diagnos oo ah inda madoobaad marka cunuga haddaad ku aragtay calaamadaha aa ku sheegay hawla degdegin in aad siiso barastimool iyo wax lamid ah ula tag goob caafimaad si uu cunugaada kugu hergeliyo daawo tayeysan bal maxamedow cudurkan malaariyada maxaase loo hortagi karaa marka maamada i dhageysanaysa ama qof kastoo i dhageysanaya waxaan leeyahay cudurkan waxaa looga hortagi karaa siyaabaha soo socda inaad isticmaasho mosquito net oo ah sinsiyeri cudurkan sidoo kale waxaa looga hortagi karaa socodsii dhammaan biifariisimada ku aadan goobta aad degan tahay ama gurigaada dhexdiisa ka fogey weelasha biyaha lagu cabo ee aan loo baahneyn ama nadiifi oo dabool sidoo kale isticmaal qaab dhaqmeed traditional smoking dry using kaasi oo ah yacni qacalashada oo kale maxamedow cudurkani duumada ama malaariyada yacni kaneecada noocees ee se faafisaa cudurkan marka la fiiriyo duumada ah waxaa faafiya nooca dhidiga ah ama kaneecada female mosquito oo loo yaqaano dhidiga ah oo loo yaqaano anopheles waa tahay bal maxamed haddaa ka bixisid qaab maaragtay tusaale yar oo u faafiso kaneecada marka adigoo fiirinaysay kaneecada nooca dhidiga ah iyadoo wadata blasmodiumteeda ayay qaniintaa qof hore u qabay cudurkan markaas kadib kaneecada ayaa bukoota markale iyadoo quudis raadis ah ayay qaniintaa qof kale fiyooba sidaas ayay ugu reebtaa noolihii blasmodiumka ahaa markii kadib qofkii fiyooba ayaa jirada maxaa yeele waxaa jirkiisa ku beermay dirisknoolyaal ay sababtay kaneecada anopheleska loo yaqaan
sidoo kale waxaa ka hortag dad badan oo loo isticmaalo daawo ahaan. Weliba waxaa la siiyaa haweenka uurka leh pregnant woman iyadoo la siinayo qiyaas ahaan 2 xabo oo chloroquine tab ah oo isbuuc kasta. Waxaa kaloo loo isticmaalaa ay ku badan tahay kaneecada. Fansir tab waa kaniiniga dabargoynta duumada, waxaa jirka uu ku jiraa muddo dhan 2 cisho, waxaana loo qaataa sida tan. Qofkii 2 kilogram ah wuxuu qaadanayaa single dose. Chloroquine resistant waxaa dhici karta in plasmodium-ka uu adkaysi u yeesho daawadan chloroquine-ka ah. Sidaa awgeed, waxaa loo bixiyay chloroquine resistant-ka ah. Waxaa la xaqiijiyay in chloroquine resistant-ka uu ku yahay wadankeena BF. Chloroquine resistant-ka geeda waxaa lagu ogaadaa baaristii D1, D2 iyo D3. Waxaa jira daawo dhiigga lagu dhibciyo marka la baarayo oo loo yaqaano Dilco solution. Haddii uu dhiigga soo burana, waxaa lagu gartaa astaamaha soo socda. Maxamedow, cudurkan la yiraahdo malaria maxaase loo daaweeyaa? Cudurkan dhakhaatiirka badanaa waxay ku daaweeyaan daawooyinka soo socda. Paracetamol ay dhakhaatiirta siiyaan dadka maalintii 3 waqti inay cunaan 1 xabo quetin tablet oo 300 mg ah oo 2 waqti ay cunaan haweenkii subaxdii 1 xabo ah. Aspirin paracetamol tablet for pain ah oo loo isticmaalo interjection ahaan oo maalintiiba oo ka irbadaasoo ka kooban 500 kiiba, waxay ka kooban tahay 500 kiiba sokor ah. Ugu dambeyntii, maxaad dhex leedahay waalidiinta ku dhageysanaya oo maaragtay dhanka ay caruurtooda? Anigoo ka faa'iideysanaya fursadan ay i siiyeen Radio Mnacto, waxaa ugu dambeyn ugu baaqilaa dadka Soomaaliyeed oo i dhageysanaya in ay isticmaalaan kahortagaasoo ka fiican daaweynta. Maxaa yeelay haddii maanta aad samaysay kahortag, waxay ka fiican tahay daaweynta aad beri aad dooni lahayd. Marka waxaa kaga hortagi kartaa cudurkan astaamaha soo sheegnay oo ka mid ahaa inaad isticmaasho waxa loo yaqaano sincere oo dadka badanaa ay isticmaalaan, iyo sidoo kale waxaa loo hortagi karaa inaad iska fogeysid meelaha ay biyaha fadhiyaan, maxaa yeelay kaneecadu waxay ka dhashataa biyaha. Marka anigoo ka faa'iideysanaya fursadan, waxaa dadka ula dardaami lahaa in ay isticmaalaan daawo oo dhaqtar ku soo qoran, maxaa yeelay waxay kugu naqan kartaa halis. Sidaa daradeed, dhaqtarka way kaga digaan dadka Soomaaliyeed oo isticmaala daawo. Haddii aad dareento madax xanuun, ha aadin farmashi kaasoo kugu dhow, maxaa yeelay madax xanuunka waxaa sababa cuduro badan kaasoo ay ka mid yihiin asaamahooda sida malaariyada. Waa tahay, aad buu aad u mahadsan yahay. Waa hagaag dhegeystayaal, halka aad naga socotaan waa idaacadda Radio Mnacto, waxaana dhegeysanaysaan barnaamijkan gaarka ah maanta aan uga hadlaynay dhanka iyo caafimaadka iyo waliba malaariyada. Waxaana marti u ahaa Maxamed Cabdiraxmaan oo Aalaba, Maxamed Cabdinaasir oo Aalaba ka faalooda dhanka iyo waliba caafimaadka. Anigoo ah BK Boy ayaan barnaamijka la socodsiinayay dhegeystayaal, waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum. Radio Mnacto ka dhigay suuradkii ugu dambeeyay dalka iyo dibadda. Mnacto News Network wuxuu diyaar idin leeyahay barnaamij tayo sare. Idaacadda Radio Mnacto waa idaacadda bulshada dhexdeeda ah. Mnacto News Network wuxuu u doodaa dadka qabaleysan. وانا اذا عدى اذا عدى تلك وانا موجود بالك دويا سغاش اللي بس اللي اللي حلوه ارتس او فقدا من مقدشي يولي با ولا ابا يوبا وانا اذا عدى ذي سوق بالله برك حقيقه كشليسه Radio Mnacto waxa aad kali kartaa baraha internetka qaybiis kala duwan sida Facebook, YouTube, Twitter, iyo liba waxa kale. Radio Mnacto waa idaacad ah. Ha ilaamin subscribe iyo like say dirigelin inoo noqoto muqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada ah.